بسم الله الرحمن الرحيم هل كان هو تلفزيون كعالمي جا يونيفرسال ستوديو كويا لمجالة لندن داود يال كسر دواد برنامج كمدة برنامج جدا جار كات كده عشان يونيفرسال تي في وانو اسلان هاي مركز سواي كوه بوني هاي برنامج كاسي ان اي كقيب جلان دوت كسومالي ادنا اي كده هدان يونيفرسال تي في انتي نيدي هاتي تدبيه طبان كي بشان اغوس لابد كوني تدبيه طبان كوحي نسي ديني برنامج ان اوغو مقع درني حرير كا دولد فدرال كي دلك سوماليا اي مامل قبل ديدا سيدي او يهي حرير كود موناكسي يهي go amada ka soo baxay hadii goorale ee dawladda dhexe ee ku saabsan wadamada gobolada ee dalka Soomaaliya iyo maamulad goboleedada ee dhinacyada dhaqaalaha siyaasadda iyo arrimaha bulshadu waa sidee horumarka maamul goboleedadu siduu yahay isku xirnaanshaha shacabka iyo madaxda maamul goboleedada xirirka u dhaxeeya dawladaha ka dhisan maamul goboleedada iyo baarlamaankoodu siduu yahay intaasii oo dhani waa inta ay mar walba isweydiyaan shacabka Soomaaliyeed oo ay kuwa iyagu loo adeegayo ama ha joogan gudaha ama dibadda dalka Soomaaliya hadaba maadaama barnaamijkaasi uu baxay 17kii bisha agoos ayaa waxaa xigaya barnaamijyo dhowr ah oo aanu ku eegayno maamul goboleed kasta xiriirka baarlamaankiisa iyo dawladda maamul goboleedka xiriirka madaxweynaha iyo marka la fiiriyo dawladdiisa iyo baarlamaanka iyo guud ahaanba shacabka loo adeegaahi ma yahay shacab kalsooni ku qaba marka la fiiriyo maamul goboleedka madaxdiisa marka laga bilaabo madaxweynaha marka lagu xijiyo xukuumadda iyo weliba baarlamaanka oo isagu ah ka matalaya shacabka hadaba maamul goboleedada ka jira dalka Soomaaliya waxa ugu daaweyn maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo isaga la yegleelay 1998 oo 19 sano loo dabaaldegay waxaa xigay maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa xigay maamul goboleedka Jubaland waxaa xigay maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedkii ugu dambeeyay oo ah Hirshabeelle barnaamijkeena diirada waxaynu ku saareynaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee xaruntiisa ku meel gaarka ay tahay magaalada Baydhabo Janaay waxaa maamul goboleedka madaxweyne ka mudane Shariif Xasan Sheikh Aden waxa uu leeyahay baarlamaan waxa uu leeyahay golo wasiir iyo waliba gudoomiyaal gobollo iyo degmooyin maamul goboleedkaasi waxa uu ka kooban yahay Baybakool iyo gobolka Shabeelada Hoose su'aal ayaa hadaba dadku is weydiinayaan waa sidee xiriirka u dhaxeeya guud ahaanba shacabka iyo baarlamaankooda baarlamaanka iyo dawladda baarlamaanka iyo madaxweynaha waxa suurtagal noo noqotay inaynu xiriir la sameyno qaar ka mid ah siyaasiyiinta kuwa iyagu haatan xilka haya iyo kuwa aan ahayn intaba ee Koonfur Galbeed iyagoo cabiraya intii aqoontooda ah qaabka iyo sida ay wax yihiin maalinka maanta iyo maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Faqi waa wasiirka waraabka iyo waliba horumarinta dhinaca beeraha waxa uu ka mid yahay wasiiradii lagu bilaabay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed waa kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed marka Shariif Xasan Sheikh Aden oo madaxweynaha aanu joogin deegaanada Koonfur Galbeed isagoo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa waxaan weydiiyey Maxamed Xasan Faqi oo ah kusimaha waa sidee xaalka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed dhaliilo ayaa jira ay dadka qaar dhaliilayaan ama shacabka ama siyaasiyiintu xagee bay waxdin marayaan Maxamed Xasan Faqi waxa uu igu jawaabay bismillaahir rahmaanir aadaa umaadsan tahay saaxiibkay Maxamed Axmed Haaji Cagmadhiga Cagta markuu horeeyso adiga iyo baahda universal
TV oo ah TV runtii international oo qiimo leh horumarka dalkaan qayb weyn ka qaatay aan dhigi karo waa aabaha TV-yada wareeskan maanta aad micnaha iga qaadayso aadan kaaga mahadcelinayaa waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan ka hadlo anoo ku hadlayo magaca maamulkan Koonfur Galbeed inaan sheego muddadii uu maamulkan jiray iyo waxqabadkiisa iyadoo kooban inaan halkan ka soo sharxo sidaad ogtahay maamulkan ka hor magaaladaani dhibaato xoog leh ka jirtay oo ahayd in dadku ay ku heshiin waayeen inay maamul ay u leeyihiin samaystaan kadib waxaa lagu guuleystay in dadkii iska soo horjeeday la mideeyo arrintaasna qayb weyn waxaa ku lahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan kadib waxaa suuragashay guddigii farsamada ee maamulkaasi in la sameeyo oo dowladda dhexe ay magacaawdo dowladda dhexena ay guddigaasi Muqdisho u soo dirto labadii qaybood oo magaalada khilaaf ka dhexeeyna ay si wada jir ah u dhisaan ee dowlad ay u wada dhayihiin dowladdaasoo hadda laba sano iyo xoogaa jirsatay dowladdaasi maadaama waqtiga iyo arrintu aad ay u cuslayd waxay ahayd dowlad ku timid rabitaanka shacabka dadkoo nabadgelyada awgeed waxaa micnaha doortay madaxweynaha markaasi ergo micnaha ka kala timid saddexda gobol ee Shabeellaha Hoose Baay Bakool iyada oo jidkii loo maray uu ahaa jid ku habaysnaa habkan dastuuriga ah ee erga doorashada ah kadibna waxaa la go'aansaday in la dhiso baarlamaan ahaan waxaan u qaadanay markaasi odayaasha dhaqanka oo tiir u ahaa dhismaha maamulkaasi wixii ka dambeeyey dastuurkii ayaa la ansixiyey dastuurka markii la ansixiyeyna doorashadii ayaa lasoo bandhigay shuruudihii la sheegay ergadii ayaa micnaha muxuu ahaa dooratay micnaha ka kala timid saddexdan gobol oo shacabka markaa ayaga matalayay iyo oday dhaqameedyada oo wada jira taana waxaa ka soo baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan kabacdina waxaa la dhisay dowladdii ugu horreysay markaan xaqiiqda ka hadlay dowladdan markii la dhisay waxaa lagu dhisay geed hoostiisa ma jirin maanta meelaha aan fadhino iyo dadkeenaan martigelinaya caalamka iyo maamul goboleedyada ma aysan jirin baraaka ku taalo magaaladaani geed ka mid hoostiisa ayaan xasuustaa wasiiro ani aan ka mid ahay oo inay micnaha ku guuleysteen afartii wasiir oo ugu horreysay ee la magacaabo maamulkan ayaan ka mid ahaa geed hoostiisa ayaan ku dhaaranay muddo laba biloodna maamulkaas waxaa shaqaynayay afartaa wasiir ee shaqaynaysay beeraha muxuu ahaa arrimaha gudaha cadaaladda iyo maaliyadda intaasna laba bilood waxay dowlad aan u ahayd afartaa wasiir bas u shaqaynayeen dib heshiisiinta ayaa la dhameystirayay markii dib heshiisiintii la dhameystirayna waxaa lagu guuleystay si nabad loogu soo dabaalo dowladdii oo dhammaan in la wada dhiso dowladdaasoo ahayd dowlad dib heshiisiineed waxaana markiiba loo kala diray gobollada Shabeellaha Hoose iyo Bakool iyo goolkan Baay ayaa loo qeybiyey waxa dowladdan ay bilowdayna oo saldhig u noqday wuxuu noqday aasaaskeeda amniga kow amniga laba amniga saddex dowladdaasi waxay ku soo shaqaysay duruuf aad u adag waxay ku soo shaqaysay xafiis la'aan waxay ku soo shaqaysay cadaawad badan dhexdeeda oo qoladan shabaab ay ugu horeyso waxaa la gaarsiiyey oo maamulkan uu ku guuleystay maanta in ay wasaaradaha idilba laba sano barka bacdi laba sano iyo dhowr bilood kadib in lagu guuleysto in golaha wasiirada la horgeeyo sidii dad badan ay ku andacoonayeen oy lahaayeen maartay maamulkani ansax ma aha sababtoo ah baarlamaan sooma dooran annaga baarlamaan waxaa noo ahaa odayaashii dhaqanka sida dastuurkeena ku taalo taasina waxay noo suuragelisay markaan jaans helnay inaan dowladda salka u dhigno wasiiradii inay ku guuleystaan in la xulo xildhibaanadii in la sameeyo xildhibaanadii markii la sameeyeyna intii muddaaba waxaan sugaynay u diyaar garow ah in dowladdan isbeddel lagu sameeyo kalsoonida shacabkana ay qaadisho
ee baarlamaankana ay soo marto. Dowladda waxaan soo gaarsiinay dowladda maanta dhisan waa dowlad ku guuleysatay ee baarlamaanka inay soo marto oo aan magacaabista madaxweynaha keliya aan ku imaan. Xiriirkeenna wuxuu gaaray inaan ku faanayna maanta inaan nahay dowladda keliya maamul goboleedka keliya ee jimcinta qurumaha ka dhexaysa ninka ugu sarreeyey inuu u yimaado magaaladan Baydhabo isagoo soo maray xerooyinka Idilba. Taasina waxay muujinaysaa amniga wanaagsan ee micnaha waa hagaag. Haddii Maxamed Xasan Faqi uu sidaasi ka dhawaajiyey oo ah kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur, Aadan Saransoor oo ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, waxa uu qabaa Maxamed Xasan Faqi arrimaha uu ka dhawaajiyey arrimo ka duwan iyo xaalado ka duwan inay ka jiraan Koonfur Galbeed oo muxuu leeyahay? Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane Axmed Maxamed Almaliga. Waxaan kaloo mahad u celinayaa TV-ga Universal fursaddan uu i siiyey maanta inaan kaga hadlo dhibaatooyinka iyo sharci darrada ka taagan maamulka Koonfur Galbeed. Sidaad la socotaan, dowladda Koonfur Galbeed muddo 3 sano wax yar dhiman bay jirtaa. Waxaana madaxweyne ergo la soo ururiyey uu soo urursaday Shariif Xasan ay ku doorteen magaalada Baydhabo iyadoo ergooyinka gobollada aan ka kala imaanin isaga gacantiis ku soo qortay. Wuxuu kaloo sameeyey Shariif Xasan isla markaas ergadaas dooratay ka hor ergadii uu soo ururiyey. Wuxuu soo qortay dastuur wax uu ku tilmaamay buuggan hadda aan gacanta ku hayo. Shariif Xasan ayaa soo qoray markii isaga intaan isaga oo ergada aan la keenin magaalada Baydhabo. Marka waxyaabaha dastuurku ku qoran, marka ergadii markaasi dooratay waxay ahayd runtii baarlamaan lagama gaari karin sida isaga uu sheegay. Markaasi isqabsi oo waxaa jiray 6 gobol iyo 3 gobolna way ka jirtay halkan. Marka sidaa daraaddeeda waxaa jiro dhibaatooyin fara badan oo lagala kulmay arintan. Waxaana ka mid ah in Shariif Xasan markii gacanta loo taagay iyadoo aan cidla la tartamaynin dadka uu soo urursaday dastuurkan hadda Koonfur Galbeed hadda ay leedahay oo buugan ah oo Shariif Xasan soo qortay. Haddana dhibaatooyinka taagan waxay tahay waxyaabihii isaga lay gacantiisa ku soo qortay ayuu ku xadgudbay oo qof kale aan la qorin. Maxaa ka mid ah qodobada uu ku xadgudbay? Waxaa ka mid ah qodobka 44 iyo qodobka 48. Qodobo badan ayuu ku xadgudbay, marka kama gaari karo. Gabi ahaanba hal qodob uu ka fuliyay ma jirto horta guud ahaan. Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo in buuggan Shariif Xasan uu qortay uu ku tilmaamay inuu dastuur yahay. Haddana lala ogolaaday si ay wax u saxmaan ama dhibaatooyin aysan u dhicin, lala ogolaaday dadkii siyaasiyiinta ka soo horjeeday dhammaantood ay ogolaadeen, ayaa haddana buuggii isaga lay qortay ku xadgudbay. Maxaa ka mid ah qodobka 44 madaxweynaha 1, madaxweyne ku-xigeenada 2, wasiiro iyo wasiir ku-xigeeno. Wax wasiiro dowlada la yiraahdo kuma jiraan. Wuxuuna hadda ku soo magacaabay ay ku jirto, waxaa ku jira wasiir dowliyaal aan dastuurkan qodobka 44 aan sheegaynin. Tan kale waxaa ka mid ah qodobka 48 wuxuu sheegayaa madaxweynaha wuxuu awood u leeyahay inuu magacaabo golo wasiir, wuuna kala diri karaa. Marka annagu arrimaha suurta dhibaatada ayaa Koonfur Galbeed ka taagan. Tan kale annaga markii siyaasiyiin iyo aqoonyahaano iyo qurbajoog markaan isu nimid oo aan aragnay baarlamaankii in oo uusan shaqadiisa qabsanaynin oo la handadaayo, mashaal aan la siinaynin, markii dan laga leeyahay laaluush la siinaayo, haddana howlka baarlamaanka wuxuu ku yaalaa meesha Shariif Xasan xafiiskiisa ayuu ku dhegan yahay, fulaha baarlamaankan isaga haysta. Baarlamaankan marka oo Koonfur Galbeed la yiraahdo, gudoomiyaheedii iyo Shariif Xasan 2 qol isku dhegan bay seexdaan. Marka sidaa daraaddeed baarlamaankan maadaama dhaqaale la siinaynin, waxay ku noolaan aan la siinaynin, laguna handaday 95 baa dastuurku ku qoranay intiina kala faalsaatihiin la leeyahay, nin kastana uuisleeyahay yaa 95 ku jira yaa ka baxsan uu leeyahay, taas oo ugu talagalay inuu baarlamaanka ku handado. Waxaan ku talinaynaa marka haddaan nahay golaha badbaadada, waxaan ku talinaynaa oo aan u sheegaynaa dowladda federaalka ah iyo ama madaxweynaha ha noqdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaan u sheegaynaa inaan meeshan wax sharci ah aysan jirin. Nin oo wax iska qortay haddana wixii qortay haddana meeshii aan ku soconayna wax nidaam aysan jirin.
wax kala dambeyn aysan jirin. Baarlamaan 95 dastuurka isku qoran yahay oo 49 la iswaafajin waa ay joogaan, isaga waa imaadaa garoonka agtiisu degan yahay, meeshuu ka noqdaa. Wuxuu ku mashquulsan yahay waxaan shaqadiisa ahayn oo ay ka mid tahay dowladda federaalka inuu handado mar kasta yihaahdo mooshina la idinka keenay ama danteeda la fulay u yihaahdo. Marka sidaa daraaddeeda, intii dowlad ah uu ninkan soo rideyn wax xisaab maayo maaha. Marka sidaa daraaddeed, anagu waxaan ku talinaynaa ama beesha caalamka ha ahaato ama dowladda federaalka ha ahaato ama cidii kaloo hawshan shuqulkula ha ahaato in arrintan la soo farageliyo, Sharif Xasan lala xisaabtamo. Waxyaaba anaga aan sheegayna inay runtahay in kale la ogaado, haddii wax been ay ku jiraan anaga. Waagaag aad buu u mahadsan yahay Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor oo iminka ah ee kusimaha guddoomiyaha ee golaha badbaadada la baxay Koonfur Galbeed isagoo jooga magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo kusimaha madaxweynuhuna uu ka hadlay arrimo ku saabsan horumar kala duwan, Aadan Saransoorna oo siyaasiya uu ka hadlay in arrimo badani ay khaldan yihiin labada siyaasina ay joogaan magaalada Baydhabo, waa sidee xaalku? Adigoo ah daawadaha ee daawanaya barnaamijkan kana daawanaya dacallada adduunka, sidee aragtidaadu ay tahay intii karaankaaga ah? Aqoon ma u leedahay ma la socotaa siyaasadaha guud ahaanba Soomaaliya iyo tata Koonfur Galbeed? Fikirkaaga fayuu ka dhiibo adigoon cidna gaara si gaara u eryanaynin, si asluubaysan fikirkaaga fayuu ee fariidnimada ah ee ka dhiibo ee Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya oo ka mid ah dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada jira oo xaruntiisa ku meel gaarka ay tahay magaalada Baydhabo, isla markaasina ka kooban gobollada Bay, Bakool iyo weliba Shabeellada Hoose. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Ha walaal, waa kusoo dhaweynaya magaca ayalkaa joogtay. Ha walaal. Walaal, si wanaagsan asalaamu calaykum akhlaa. Haadan Cabdi Abaare oo jooga magaalada Xudur. Xudur baad joogtaa Bakool. Sideed u aragtaa guud ahaanba dowladda Koonfur Galbeed? Halo. Waxaan u arkaa dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ha? In ay tahay maamul aan dhihi karno waa maamul aad iyo aad u wanaagsan, hawl aad iyo aad u wanaagsanna qabtay. Waa gartay. Marka waddanka mise guud ahaanba Soomaaliya mucaarad lagama waayo, laakiin waxaan dhihi karaa Koonfur Galbeed waxa ay qabatay hawl aad iyo aad u wanaagsan. Waa dowlad cusbana dhowr sano jirtay, laakiin waxaan dhihi karnaa maamulo fara badan ayay aad uga wanaagsan tahay oo waxay qabatay hawlo aad iyo aad u fara badan. Magaalada Xudur ee aad joogto oo ah xarunta gobolka Bakool, adeegyada kala duwan ee arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, arrintaas warbixin naga sii adigoo ka eegaya joogitaankaagii intii ogaalkaaga ah. Aad baad u mahadsan tahay cagmadhiga. Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waa magaalo dhowr sano ninka cadowga jihadiidka uu wasaa shabaab ay aad iyo aad u curyaamiyeen. Waxaan dhihi karnaa waa magaalo aad iyo aad uga soo kabanaysa dhibaatooyinkii loo geystay. Haddana waxay maraysaa marxalado aad iyo aad u wanaagsan ama heer aad iyo aad macquul u ah. Waxay kasoo kabanaysaa dhanka waxbarashada iyo dhanka caafimaadka iyo dhanka ganacsiga, intaba aad iyo aad uga soo kabanaysaa. Ugu dambeystii, maamulka ka jira Xudur miyaad ka mid tahay mise shacabka ama ganacsatada ama aqoonyahanka? Waxaan ka mid ahay maamulka degmada Xudur, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka degmada Xudur. Aad baan kuugu mahad celinayaa adigoo jooga magaalada Xudur. Leynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum asalaam. Ha walaal, waa kusoo dhaweynayaa TV-ga Gaabi. Magacaaga halkaa joogtid? Magacaygu Gaab Soomaaliyeed waay oo jooga Shabeellaha Hoose. Haye, Shabeellaha Hoose waxay ka tirsan tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Barnaamijka haddaa la socotay, waa sidee xaaladdu? Ka waran xiriirka u dhexeeya madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo shacabka aad adiga ka tirsan tahay. Farqi weyn u dhexeeya baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo shacabka. Haye. Shacabka nin dhan wax ugu maqan oo ilaahay waraan warka ma jirto. Ninka la yiraahdo Shaafir iyo Shariif danihiisa wataa Shabeellaha sharafteeda ku tuntay, wax ilaahay awuura ugu maqan yahay ma jirto. Caalamka ilaa wixii u dhashteena oo Shabeellaha Hoose u dhashteena baraw ka mid ah, waxaan ugu baaqaa in waddankooda soo jeestaan. Ninkaas waddanka sharafta lahay waa dunsiday degmada baraw oo marka ugu horreeya lagu doorashadiisa aheyda in oo ka dhisa
madaxweynaha iyo dekedda iyo eelboorro ilaa haddeer wax oo u beddela ama sameeyo ilaahay awoorto ma jirto. ilaahay kuma darnaayo guddoomiyaha baarlamaanka oo koonfur galbeed bara oo ku dhashay asigana ma dhammaaqan shariifka kiina a maxayto koorsagaar ku haysta. Waa hagaag marka siday wax ku hagaagi karaan bay kula tahay gabar soomaaliyeed baa tahay siday wax ku hagaagi karaan in ninkaas magala bedelo oo nin oo ayaa soomaali ka taranay oo shacabki u dhasho sabeelaha ayaa hoosa hadlay. Waagaagdii aanlayayan wax hagaagaya ma jirto. Waa hagaag laakiin bedeladda waxay ku imaanaysaa in doorasho la sameeyo doorashadiina weli lama gaarin intaas ma la sugi kara miya? Walaa haddii kale laysa sugin ninka boqol soona bakt kuma ofure waan dibkeyna si qabaanaynaa laakiin inaad dhibaataysanahayo waada sii darnaatee shabeellaha hoos baayi boqol unba oo maxay hayto asiga haddii wax qabanayan baayi boqol oo ku jira shabeella hoos wax dan iyo aayad oo waaya ma jirto siiba degmada Baraw. Adiga markaa fiirisid degmada Baraw waxaa la yidhi waa magaalo madaxdii ee noqonaya arrintaas ma ku faraxsanid miya adiga? anigoo ku faraxsan maxaa dib u dhiga haddeer mar waad u jeedaa inay ay tahay magaalo madaxdii haddii aad fiiriso aanaan dib aad u eegdo inay kula tahay miya bayna bay tahay magaalo madaxdii degmada Baraw leesiba ilowood ama qadkuba ku jiran. Aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa adigoo ah aqoon-yahanad Soomaaliyeed oo joogta gobolka Shabeellaha Hoose oo barnaamijka ka qayb qaadatay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga halkaad joogtid? Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Xasan Maxamed Muuse, waxaan joogaa degmada Baydhabo, magaalada Baydhabo. Waa hagaag, magaalada Baydhabo Janaay baad joogtaa, barnaamijkana waad la socotay. Waa sidee xaalka Baydhabo, shacabka Baydhabo siday u arkaan, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed siday u arkaan ogaanta? Maamul goboleedka Koonfur Galbeed horta wuxuu ka mid yahay maamul goboleedyada dalka ka jira, laakiin waxyaabaha ay ka filayeen dadka degan waagaag wuu ka go'ay waxyaabihii ay ka filayeen dadka degan bay u maraysay. Dabcan waa nagu soo laaban doonaa, waxaan rajaynayaa inuu nagu soo laabto. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga halkaad joogtid? Waa Yuusuf Axmed oo jooga magaalada Baydhabo. Yuusuf, waa kusoo dhaweynaya. Barnaamijka waad la socotaa. Waa sidee shacabka reer Baydhabo Janaay siday u arkaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ogaanta? Arrintii waad ku mahadsantihiin maadaama barnaamij aad muhiim u aad soo bandhigteen TV-ga Universal baynu kaga mahadcelinaynaa. Mahadsanid. Runtii ma jirto meel oo shacab wax lagu weydiinayo ama dowlad goboleedka ahaato ama maamul kale ahaado oo shucuurta shacabka la weydiinayo mayn jirin. Runtii shacabka ku nool Koonfur Galbeed waxyaabo badan baa ka dhex guuxaya oo dhexda ka jira oo ku aadan maamulka madaxweyne ka yahay Shariif. Runtii uma arkaan dadka oo jooga magaalooyinka ama meelaha ka baxsan Baydhabo uma arkaan maamul loo dhan yahay, umay arkaan maamul matelayo ama madaxweyne ka dhexeeyo umay arkaan. Maxaa yeelay ma aha madaxweyne uu ku nagaanayo ama uu joogayo magaalada Baydhabo hal habeen ka badan muu joogi karo. Wixii danaha kasoo gala meelaha kale diyaarad isaga khaas u leeyahay ama u qaaduu aadaa, danihiisu meesha kasoo fishaa. Runtii waxaan dhihi karaa ma aha maamul loo dhan yahay ama maamul shacabku wada gaaray ama ha ahaato adeega bulshada sida isbitaalada ama waxyaabo kale uu qabtay ma jiro. Haddii hadda aad fiiriso magaalada Baydhabo gudaheeda markaad aragto wadooyinka say yihiin, shacabka say yihiin, wasaaradaha hadda la magacaabay aa la leeyahay wasaarada ka shaqeynaya la leeyahay ma jirto, xarumo may laha, wasiir guryahooda ay ka shaqeeyaan oo waxay wataan boorsooyin ay ku wataan kombiyuutarada, magacan baa meesha yaalla. Runtii ma dhihi karno dowlad loo wada dhan yahay ama dowlad shaqeysa meesha jirta ma dhihi karno. Laakiin maadaama arrintu sidaa tahay haddana laba sano iyo dheeraad ay jirto, soo meeshii shalay la joogay meel ka fiican lama jooga, mise waxaad leedahay xaal kuma fiicnaa? Runtii waxay fiican lahayd arrinta iyada ahaa in dadka la weydiiyo. Haddii hadda aad fiiriso gobollada kale sida degmada Xudur oo kale haddaad fiiriso, Buur Xaka oo kale haddaad fiiriso, degmooyinka haddaad fiiriso, hadda gobolka Bakool gaaraan haddii hadda la fiiriyo, runtii wax kama jiraan wax oo maamul Koonfur Galbeed uu ka jiro malaha ciidamaa jooga
مرن بهوب لسيجي دبلوما يستيرين مارتي واح مامل وزارة وحد انت كتك يا اما دبلوي انك لحد حفيز كلها مجرتو واح وزارة وشكاية حد عن ديه كرنا وزارة دانا لا شاقة تجي يا شاقة كتيرت عن ديه كرنا مجرتو إساق البرلمان كمرو بيسكو دعان ساب يلي كبا دوور هيسان مجرتو برلمان لسكو هلين كرو شعب كمتلا يتميش مجردان وحاكا وحا عدين او مشار موسيو الماليات ما يجتوا ماش مشار لك عطوك سيستم دولي هذا بنجي أي مشار كده قاتم مشيرو تعرفوا حقو عد مركو الرؤين وموشين يوحي على إيران العقدي مشار كأهيد أو برلمان كقولها وبنجي كتير تيوم بوسيا يعني أنت وما قاتم قف عن شقة هايسن أو العك هايسن ودريمي كرتا يوسف arinta hadda aad sheegaysid oo marka motion jiro in lacag la bixiyo adigu sideed ku ogaatay ma lacagtaas ku soo gaartay magaalada ayaa joognaa waxa warhayna meeldaanada miseer ma qaataan qof miseer aad siinayeen runtii maarti ma dhigay ka tan hostan echo aad baad ma santay aad yar lacag aad siin kartaa miseer aad siin kartaa masha Allah yusuf waqti fiican baan ku siiyay waa ku mahad celinaya adigoo jooga magdhabo janaay Universal TV Studio London ayaa wali naga la socotaan barnaamijka gaarka ah ee ku saabsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed waa sidee xiriirka madaxweynaha iyo baarlamaanka baarlamaanka iyo shacabka iyo guud ahaanba xaalku waa sidee laynka kale ee telefoonka salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh wa aleekum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh aqmad dhigow ku salaamadii dhamaan baahda Universal aad iyo aad mid la mid aan ku soo gudbinaya magacaaga halka joogto walaalo waa Cabdi Cali soo jooga Muqdisho soo dhawow sidaad u aragtaa arrinka aan ka hadlayna ee Koonfur Galbeed horta maamul goboleedyada wadanka jiro saameyn ayay ku leeyihiin dhammaan waagaag Cabdicasiis Muqdisho ayuu joogaa dabcan wuu hadli doonaa biidnillaahi kariim laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu ha magacaaga halkaa joogta walaal waa Mustaf Mukhtar Guud oo jooga Baydhabo waa ku soo dhaweynaya maasha Allah Baydhabo caawa aad bay u soo galayaan waa barnaamijka waad la socotaa waa sidee xaalka guud ahaanba Koonfur Galbeed ha TV-ga gaabi walaal TV-ga gaabi waa ku soo dhaweynaya Cabdiga iyo dhammaan asxaabta Universal Baydhabo halka aniga Baydhabo aan joogaa runtii barnaamijkiina waa la socdaa ha barnaamijka aad ka hadlaysaan barnaamij aad muhiim u ah waaye Baydhabo runtii haddii sida Ilaahay nala og yahay laga hadlo dhibaato aad iyo aad u weyn baa ka jirta waa gartay taasoo ugu wacan tahay hadda Maxamed Xasan wasiirka oo hadlayan aniga waa dhageysanayay Baydhabona waan joogaa saa iyo bakool ee shabeelada hoosena waa ka warqabaa dhaqdhaqaaqa iyo howlaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aad baan uga socdaa runtii dowlad goboleed markii la dhigso sababta loo dhigo ha Mustaf waagaag Mustaf waa ka go'ay dowlad goboleed marka la dhiso waa ku soo laaban doonaa laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wa calaykum asalaam waraxmatullaah oo ku soo dhaweynaya walaal magacaaga halkaa joogtid magacayga Luula la yiraahdo waxaan joogaa dalka Sweden ha Luul soo dhawow barnaamijka waad la socotay Koonfur Galbeed adigu ma la socotaa siyaasadda Soomaaliya adoo Sweden jooga aqmado ma todo ma wada siyaasiyiin haye aniga waxaan rabaa inaan wax yar aan ka iraahdo Koonfur Galbeed si fiican en horta abni ilaahay baa loo qabaa abni maanta kama jiro waa gartay laakiin sa waxaan rabaa inaan u sheego inay ka gaabiyeen shabeelada hoose waa gartay maadaama aan ka soo jeedo Koonfur Galbeed si fiican kama warqabta dowladda Koonfur Galbeed shabeelada hoose uma xisaabsana waa gartay marka waxaan u sheegayaa in ay xoogga saaraan shabeelada hoose waa gobolka gobol ka mid ah saddexda gobol si fiican Baydhabo nabad baa ka jirta Bakool nabad baa ka jirta laakiin se waxa la isku hirdinayaa waa koof waa shabeelada hoose ma dhihi karnaa barwaaqada ka jirta shabeelada hoose ayaa muranka badisay iyo dhibka arintaas aad u aragtaa wallahi barwaaqad ummadoo dhan way wada deeqaysaa haddii lagu heshiiyo habkii loo qaybsan lahaa si fiican haddii dadka nabad ummadda Soomaaliyeed waa isku mid si fiican
cid meel dadka xigta ma jirto laakiinse waa midda ugu muhiimsan waa noolshaa waa abniga waa in laisbadbaadshaa nimcadaas lagu wada noolaadaa marka ugu dambaystii ilaah baa xalka haya laakiin fikirkaagu muxuu yahay sidee nabad lagu dabaali karaa gobolka aniga waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed oo degta shabeellada hoose dhulka wuu idin deeqi karaa ilaahay ka cabsada nabadgelyo isnabadeeya nabad baa naas la nuuga leh waxaan rabaa inay wax maqlaan oo ay ka cabsadaan ilaahay ay isbadbaadshaan dhiiggooda ay isnabadgeliyaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay waa kuu mahad celinaya walaal adoo sweden jooga laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu ha waa ku soo dhaweynaya magacaagii halkaad joogto walaalo magacayga cabdullahi from london haye sideed u aragtaa barnaamijka ma daawanaysay awa daawana cagmadiga waa ku salaamay si fiican waxaana qabatay barnaamijkii aad iyo aad loogu baahnaa si fiican waa daawanaya qabina waa dhegaysanayay dadka baydaba kasoo hadlayay dhammaantooda waa la socday siday wax u socdeen haye markii aad bilowday ilaa haddana waa dhegaysanaya qadkaan ku jira xogaa qadkaan ku daahay ha raalli noqo dad kale ayaa ku jira taa ayaa keenaysa laakiin london baad joogtaa adiga way roonta dadka kale haddii anagu shacabaana siyaasi mani haye dadka wiil hadda kasoo hadlaya gobolka boqol uu yidhi guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka boqol ana wuxuu yidhi koonfur galbeed wax weyn bay qabatay aad bay wax isu bedelay samaysay kule isaga wuxuu uhadlayay maamulku ka mid yahay laakiin anaga shacabaanahay mafahmaysa si fiican dadka hadda kasoo hadlaya baydhabo baydhabay joogaan macnaha xogogaal waay hadda wiilkii ugu dambeeyey kasoo hadlaya baydhabo wuxuu yidhi dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa ka jirta magaalada siifa shariif xasan wuxuu ku fashilmay oo aan lahayn ka lexlexso dhinaca arrinta gobolka shabeellada hoose arrinta shabeellada hoose maxaa aad u maleynaysa sababta ay u cuslaatay oo bay iyo bokol iyo aad u weyn ayaa ka jirta cagmadiga shabeellada hoose oo aan la sarayn karin aan dabool la saari karin waxaa ka jira genocide waxaa ka jira arrin aad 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 iyo aad u culusaatay jirta oo u baahan aad iyo aad si rasmiya loo wajo haddii dadka degan la isu keeno miyaanay heshii karin mase waxaad leedahay maba la ogolaba in laisu keeno ma wallahi cagmadigow meeshaas sida xaqiiqda ah kolley haddii la rabo in la xaliyo waa la xalin karaa adduunku waxaan la xalin karin malaha sax wey weli maamulka koonfur galbeed ama ha sheego runta ha ka sheego shariif xasan ha yidhahdo anigu arrintan shabeellada hoose waxba kama qaban kara awoodna umalihi waxna kama qaban karo waxna kama samayn karo macnaha ha sheego runta ha sheego ama isagaa mas-uul ah meesha dadaa lagu dhameynaa dagaala ka socdo aan joogsanaynin konton iyo boqol jeera laisku dagaalay tan labaad shariif xasan ilaa ay hadda dastuurkii isaga samaystay waxaa ku qoran madaxweyne ku-xigeen welina ma samayni madaxweyne ku-xigeen maamul goboleed aan madaxweyne ku-xigeen laheen ma lahan shariif xasan sida dadka ay u hadlayaan oo saransoor u hadlaya dadkadhan ay u hadlayaan shacabka haddii la weydiiyo shacabka ayaa meeshan codka shacabka leh iskadaa siyaasi nin jaga doona anuu jaga doon maayo jagana ma rabo siyaasina maayo nin shacab aan ahay laakiin xaqiiqda meesha ka jirto shacabka oo baydhabo jooga siday u hadlayaan ayaa xaqiiqda aad iyo aad aad iyo aad haddii wax kasta la sheego oo la yidhaahdo oo wax in la daduugo aan wax la darin wax in waxaa jirta wax oo qarsoomi karin waxaan qarsoomi karin aad iyo aad xasna haddii su-aal la weydiiyo maanta usoo fariisa t v-ga oo la weydiiyo shariifow maxaad u samayn weyse madaxweyne ku-xigeen muxuu ka jawaabaya puntland way leedahay jubbaland way leedahay galmudug way leedahay hirshabeel way leedahay muxuu samayn waayo aad iyo aad haddii la weydiiyo shariif maxaad oo arrinta shabeellada hoose haddii wax laga weydiiyo muxuu ka jawaabaya maba ogaba aad baad u mahadsan tahay adigoo london jooga waa kuu mahad celinaya laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo ha walaal asalaamu calaykum waalaykum asalaam ha soo dhawo walaal magacaagii halkaad joogtid ha waa ku maqlaya tv-ga gaabi magacaaga ha magacaaga ii sheeg tv-ga gaabi waxaa la yihahdaa waxaan joogaa bakool haye soo dhawow bakool baad joogtaa barnaamijka ma la socotay gaar ahaan degmada qurac joome waa hagaag qurac joome ka waran xaaladda aminka aan ka hadlaynaa waa sidee waan fiicanna walaal wax dhib male anaga xaaladda waxaan u aragnaa macnaha haddaa nagala wareegto ha telefoonka igala soco halo halo ha waan ku maqlayaa telefoonka igala soco qurac joomaad joogtaa
حاقر عصومان شوغا هيا محا برنامج كما داوتي محا كوبحي أنا وحان ورقنا معني إن دولة معني وحباي ثقافنين قرع عصومي هادا ماشي اللي راد وحضر حيسكو جيران تقاسن كيلومتر أبنين كمتر الشباب أولي شوغا هادا سيلوك لانت ماشي اللي راد سيبلو أنا عال قرس أفرت نيشان كيلومتر وحضر تحضر وحبا لقا ما قابنين أنا وحان ورقنا دولة أنا وحبا قابنين وهجاك مركز في ريد الشعب كقرعة جامع فكر كاس مكلقبان بس هذا إيه دور قفوضه كليها غبا لمن وقبل محا حلك كتيرة إلى بقى حلك هاي سنة واحد واركتا دولة أنا هذا دولة دمشق وفجتا معناها أنا يعني بقولي دمشق قارن الشباب بقى أنا كتير مركز واحد ربتين دولة دمشق اللي نسوي قارسيه دولة دمشق اللي نسوي قارسيه ولا حلا قبل waagaag aad baad u mahadsantahay dabcan waa way dhageysanayaan mas'uuliyiinta inaan wali qurac joome oo ka tirsan gobolka bakool aanay gaarin dawladnimadu laakiin allah wadaa uu ogyahay xilliga ay gaari doonto adinkuna dawladnimo u baahan tihiin waa ku mahad celinaya walaal linka kale ee telefoonka salaamu alaykum raxmatullahi barakaato hello salaamu alaykum soo dhow magacaaga halka joogto walaal وعليكم السلام من عجمة دي هوك سلام هذه وانت برنامج كفوفر ثمانيه ما جاي هو ليه محمد جاي مو شو جمع هذا المكتب سوري هو شداد وارك تاع برنامج كان ملا سعته هذه يا دين بدن باندا وانا البرنامج او كفر احسن انا قيد ان كنت مركي هو ريس او عن نفسه كسو الله انا تحي كده الى تحي عنده هاي ها سيدي كلت هاي كفر قلبت حال كده كور كفر كذا الحال كيدو دينعنا وكونا سنين دينعنا كمونا سنو كان أبنا هاي ما مقولي جل وده كتير وإن بدن سيستم كيالو كم دك مان واقرتي بس كفر كذا مركلوس وده دزو إن الحينين وقونا حسن هاي بقول كي بقول مثلا فريق حسن سدو وحوله بس سيستم كتير ماشي ما أهان سيستم ما مقولي لو تلقي waa madaxweynaha kabad dhaafay inuu ka warheeyo siyaasadii saddexdii gobol loo dirsaday maanta kama warhayo wixii buur ka wa 60 km u jirta ama 70 km u jirta birdaale wixii ka dhacay kama warhayo waxay ku tusinaysaa in systemkan aan loo nugleyn federaalka iyo qofkii loo dirsaday ba uusan ahaynin maxaa marka sidee xiriir lagu sameyn karaa oo iska warqab loo heli karaa ay kula tahay waxay la tahay aniga Soomaaliya jiraan waxay ku wanaagsan tahay in loo sameeyo gudoomiye digma goboleed mooyee lama wanaagsan in ay federaal ay noqoto aad iyo aad marka sidaas aad islaada xal ku jira ha mooyee waxaan oo adala digtay iyo magacaabid maxamed tareeso qowdi maqasi waxba uu ka wanaar inta waxba ma tareeso arinta waxay tahay inay taagan tahay ina ila ka magacaabid waxa ka wanaagsan in ay barnaamij dad kooban ka wajiyaan aad baan kugu mahadcelinayaa adigoo Muqdisho jooga qofka ugu dambeeya ayaan fursad siinayaa daawadayaal barnaamijkeena gaarka ah ee ku saabsanaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xaalka iyo xiriirka u dhexeeya shacabka iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo sida dadku u arkaan in wax la qabtay inaan la qaban laynka telefoonka salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh haa waxaan soo dhaweynayaa magacaaga halka joogto walaal Cabdallaah Axmed Maxamed oo jooga weela waxaasi waxa soo dhaweynaya sidaad u aragtaa xiriirka baarlamaanka iyo shacabka iyo guud ahaan ba Koonfur Galbeed maadaama aad ka tirsan tiin in aad u maasantaa adiga iyo TV iyo Universal oo ay maasan waydi maas gelinayaa in waxaanu ku sheegayaa aan ka hadlayaa caawa shaweelo hoose wax loo yareystay ma jeer markasta aagmaniga waa ku gartay si fiican sidoo aad oo degmada marka oo kale dowle ah oo maamul ah ka jiro ma jiro maxaa hortaagan in Koonfur Galbeed ay maamul ka sameeyso sida baydhabo ay uga sameeyso maxaa diidan ilaa ay hadda taan ku wareersanay waa taas mun garati haye ilaa ay hadda beela ku dagaalamay meesha in la dhaxgalo in la isku gudeyo in dadkaas la heshiisiyo wax oo hadda macna u soo jeedo waxba yaraatay ma jiro gudoomiyo degmo ma qabtiin marka joogtiin maya ma qablo maxaa hortaagan ilaa markii lama sameyn ilaa ay hadda waliba wallahi wax laga sameeyo habyaraatay ma jiro fikirkaaga muxuu yahay maadaama aad joogtid shabeelada hoose gudoomiye degmo uusan jirin
degmadii marka oo magaalada ahayd gobolka Shabeellada hoose ahaan jirtay maxaa aad u soo jeedinaysaa maamulka Koonfur Galbeed ee fadhigiisa ku meel gaarka Baydhabo u yahay? Wallahi aniga waxaan ka hadlayaa tan Soomaali ahay, nabad baa naas la nuugay, nabadana xaq weeyey cid walba Soomaali inay gaarto. Marka intaasan usoo jeedina agmadhiga waan mahadsantahay. Adigana waa mahadsantahay, khayr iyo wanaag baan kuu rajaynayaa. Maasha Allah, dadka Soomaaliyeed barnaamijka aad bay uga qayb galeen oo weliba si gaar ah Koonfur Galbeed dadka degan meelihiisa kala duwan Bay, Bakool iyo weliba Shabeellada Hoose ay si aad uga qayb qaateen iyo kuwa kale ee dibadda. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan ee Koonfur Galbeed waxaynu ku bilownay barnaamijyo isdaba jooga oo maamul goboleedyada iyo xiriirka shacabka iyo baarlamaanka, xiriirka baarlamaanka iyo dowladda, xiriirka madaxweynaha maamul goboleedka iyo baarlamaanka, iyo dhammaan shucuunta ka jirta goboladaas sida caawaba aan uga dhawaajinay gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Bay iyo gobolka Bakool oo isku ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Intaynaan barnaamijka ka bixin, bal hadahaye. Waxaan nagaga daran hadda inta uu joogo oo bishii maalintii bishii waxay nagaga daran tahay wala saro bay nagaga daran tahay. Waxaan leenahay waa inuu sacsilaa hadduu wax urursanay urursay lacagtii urursay wixii meesha waddanka oo la urursay jawaanay ku dhacday hoosta waa inuu soo isgaa maalka urursaa marka fadmaha arin ceeb baa u hadhay ceeb marka ceebtaas wax u hadhay waxa ka baxo. Wahagaag, qaybtan iminka aad daawateen lama xiriirto barnaamijkii hore, balse waxay hordhac u tahay barnaamijkaas soo socda biidnillaahi kariim. Waa oday ka mid a odayaasha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Garoowe, xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo saluugsan qaabka iyo sidoo wax u wado mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah madaxweynaha ee Puntland. Faahfaahinta arrimahaas siyaasiyiin taageersan, siyaasiyiin ka soo horjeeda, odayaal taageersan, odayaal ka soo horjeeda iyo xaalku sida uu yahay Puntland iminka oo 19 sano jirta ayuu noqon doonaa barnaamijkeena soo socda biidnillaahi kariim. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii aad ka dhahanaysan Universal TV si toosa oo maamul goboleedyada aanu kusoo qaadan doono iminka aad ku daawateen Koonfur Galbeed. Puntland ay ku xigi doonto biidnillaahi kariim, Galmudugna ay ku xigi doonto, Jubbaland ay ku xigi doonto biidnillaahi kariim. Fikirkiina fayow ka dhiibta sidaad u aragtaan xaaladaha ka jira guud ahaanba maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Mariir, waxaa farsameynaya Cabdixakiim Alfaqi, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga. Tan iyo kulan dambe, meel kastoo joogtaan, intaan u yarahay, intaan u weynahay, jinkeeya daawadayaal, waa dhammaantiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.